حصل حصل. aadna waxaan ugu faraxsannahay inaad waftiga culus ee heerka sare ah ee guddoomiye rugta ganacsiga ku jiro salaadiintii odayaasha qiimaha leh dareenka wanaagsan ee islaamnimada ee soomaalinimada na aada wataan labadaaba aad iyo aad bay qiimo weyn ay noogu samaynaysaa dareenka wanaagsan ee aad wadaan iyo taakulaynta aad wadaan meeshaad ugu talagasheen ha ahaato ama gacmaha guddiga oogu talagalay gurmadka ha ahaato meel munaasiba oo gogol ah aad ku wareejisaan ama haddaad tagtaan oo aad tegi kartaan sidii marmarka qaarkood dadkii kale yimid qaarkood ay magaalada laftigeeda soo booqdeen oo tageen hadba sidii aad idinku raalli ku tihiin ayay dowladdu idiinla shaqayn doontaa insha allahu tacaala. Marka runtii aada iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa magaalada taariikhiyan ilaa intii uun soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen fatahaaduu ka dhacayeen abaaruu ka dhacayeen siyaasadda iyo waxaa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato laakiin waa laysu gurma jiray soomaalinimada waa laysu gurman jiray halkana marmarka qaarkood gurmad idinku abadnaateen way ka imaan jireen idinkuna mar walba halkan wax ka dhacaan soomaalilan waa usoo gurman jirtay markaa wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og laakiin annagu waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii dareenka wanaagsanaad la timaadeen baanu idinka guddoonay aad iyo aadna ugu faraxsannahay inaad maanta halkan noogu timaadaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh soomaalinimada leh walaalnimada leh aad noo soo dhoweyseen aada baan ugu faraxsannahay. Waajibka aan u soconaana waxa weeye kii walaalnimo ee soomaalinimo ay naga dhexeeyey sidaa uu wasiirku sheegay marar horena dhacday marka ay dhibi ku timaado soomaali ninka kalena waa qabsataa una waa haysataa taasaanu idinku nimi oo idinkuna aa noogu timaadeen insha allaahu ilaahayna aynu ka barayno inuu wixii dambana inaga hayo tanna inoo fududeeyo ayaanu idinku nimi. Mar walbana waxaanu jecelahay inaan muxuu ahaa aynu isaga qayb qaadano wixii inagu soo kordha oo aynu xogogaal wada ahaano. Dadkii aanu ka nimi oo ah jumhuuriyaddii soomaaliland runtii iyo madaxweyne iyo shacbibada waa ka qayb qaateen hawshan. Qadarka lacag ahe aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka beledweyn. Waxaanu jecelnahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xil saaran hawsha ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu kusoo arkayno beled weyn labadaba waanu ka tashan doonaa insha allaahu. Waase jecelnahay inaanu beled weynna soo eegno si aanu ugu warcelinno dadkii samafalka soo geystay iyo waxaanu soo aragno. Marka mar labaadna waan ku mahad celinaynaa sida qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen aadna waa ugu faraxsannahay. Anigoo ka hadlaya magaca guddiga fatahaadaha ee ka kooban culimada ganacsatada waxaa runtii maanta sharaf noo ah inaan soo dhoweyno wafdi qiimo iyo qaaya leh oo ka yimid somalilan oo gurmad ah gurmad fiican wada runtii gurmadkay wadaan oo kharashka ama lacagta waxaa ka qiimo badan gurmadkay wadaan oo walaaltinimada soomaaliyeed ah oo macnawiga marka waa soo dhoweyneynaa runtii. Waxaan leenaa jazaakum allahu khayran runti markii koowaad maaha iyo markii labaad soomaalinimada isku xirnaanta ee diintuna amrayso oo maaragtay dhaqankeenu fiican amrahayo bay markasta ka jawaabi jireen haddana waa yimaadeen. Marka soo dhowaadaan leenaa runtii dad culus oo qiimo leh oo imaan jiray baa noo yimid oo wafdi culus ah waa soo dhoweyneynaa insha allahu tacaala. La soo dhoweynayo guddida ka timi geyiga soomaalilan ee usoo gurmaday walaalahood oo isugu jirta culimmadii magaca kulahay dalka iyo baacmishtarigii waa labada institution ama hay-adood ee dadka soomaaliyeed u shaqaynayay 30 sano u dambeysay. Waa arrin
سومالي دا او غارة وميشة كلية انتا او قران كبر بري انا كدعين حالة دا بنا ادن او لحالي وحينا مرول بكو بحسن ايان وحي سهورك وحي سسينتا ايا وحي سترك مركا وانو يدين كم هدع لنا انا وحانو نا يدين كبورينا انا انا تكتان مقالة دي بلدوين الله عافمادك او كردية ابوان هدراوي وسوغانت إنه وش هيك أنا قوم ما تيجين لكن قفل بالصومالي هو مغلى ولا أبوان كرهر برعبة جارسية أن دائرة حتى هذا سوق عيسى أن بريها كونفورت إيمان بلدوين يقيمة هلا ده هاي وحنا نعود كي كبيرنا يا أنا أكوه الله يا مجا حزب جاهي ملقرن وفدي جا شرفت له دري قدر أصومري ولا رهض صوماليات een gurmad kooda een ayaan leeyahay soo dhawaada arintaas waxay dalil u tahay ama ay tusaale u tahay dadka waxa ka dhaxeeya ee maaratay aysan ku kala tagi karin iyo xiriirka Soomaalinimadu inuu sanahayn een mid runtii dhamaan kara si walba oo waxyaalaha qaar kood laga yaabo een in loogu kala aragti duwan yahay een arintan marka dareen gaar ah ayay leedahay caawimaadaha ka yimaada meelaha kale waxaan moodaa caawimaada ka timaada Soomaaliland inay xambaarsan tahay dareen gaar ah oo ay na tusayso shucuur ka duwan een shucuurada kale waana fahmayna arinta iyada ah waxaanu leenahay soo dhawaada mar labaad iyo saddexaad